وحكو بلابان يا فيلم كا واي هراء الدنيا دت كان وحكون أولانجرين قدت كا مدان يهد إلا لباتكون أصنا وحان أرقنا قبيل كا مدى قبيل لدى واقع سجري عقل كا قبيل كا نوحا ومداد أغلب قيسيها وحون عقل <applause> كاس قبيل كل هاويل تبني زي سن الجرأة كاس رقم جعاب كهدا كهدا وويل عزيز السدرات الموصل لهن أود أبيس أكله محايا لسه في عن موصل ويقال إنه وارسعة إنك وقت حدر كان كهدا أبيس أوها وجميعها قبيل كان وحون هجاميك ويل ويل كيس كهدا وين عد برتاس ده وحلاو sababtoa waxaa tahay wiilkayga waan inaad noqotaa sideyda oo kale laakiin xaaska hogaamiyahi ayaa sheegtay inuu wiilkeeda weli yar yahay laakiin hoggaamiyahi ayaa ku yidhi maya waa inuu bartaa sida wax loo ug aarsado balse haddii jiilaalka la gaaro waxaa jiri doona duufaano aada u waaweyn weyn adagtah inay gaarsadaan xilliga jiilaalka hadda waxay aadi doonaan ugaarsi sababtoo a waxaa qasaba inay uruursadaan wixii ay ku noolaan lahaayeen bilooyinkaani soo socda sidoo kalena waxaa raaci doona wiilkii keyda ahaa waxayna su kala qaybiyeen laba kooxood koox waa laga soo tegaya halka kooxdii kalena ay soo dhaqaajiyeen si ay duurjoogta usuo ugaarsadaan waxayna soo mareen buuro waaweyn iyo keymo badan iyo ugu dambayntayo mid meel gaara balse wixay halkaani ku arkeen xayawaano badan oo hortooda dhooban waxayna xayawaanada aani ahayeen locda duurjoogta aha d hoggaamiyahi ayaa ku dhahay wiilkiisiikeedda looma baahan inay ugaartaan naga baxsato laakiin markii locdii duurjoogta ahayd ay ogaatay inay gaaarsato kusoo wajahan yihiin waxay biloawdi loodia inay xaggooda u soo cararto waxayna locdiya doonaysa inay baabiiso dhammaan bilaadamkaan iyada soo weeraray halka ugaarsatadii ayagana ay bilaabeen inay ku tuuraan warabankooda lo-odiina waxay biloawda inay ugu cararto dhanka kale laakiin ugwaasatadii waramada maisana ugu tuurin inay lo-odaasi ku baabiiyaan laakiin waramadaasi waxay lood ugu tuureen siy uga cabsiiyaan loodi ayaa si deg dega ugu hordeen dhinaca kale waxayna bilaabaen inay ku dhacaan goddadu dheera balse hoggaamihii lo-od ayaa ka soo haray loodi isagoo ahaa saca adduweyn wax uuna doonaayay inuu iska dhacyo agwaasatadan isaga daba taagan waxuuna sica u soo caraarayaa xaggii wiilkii keeda وحنا لقى ذي ساقي سها كدا وحا سوقا ريدا وحن كدا من السعي ايا كرو قادي ويلكي كدا اسوقو قدكي كتوريا لكن هقاميها ايا اسلامركي بكو سوطوري ورنكيسا اسوقو كرو فانيا سعي balse keeda middaasamaystan ka badbaadien inuu ku dhaco godki wax uuna qabsanayaa meel laakiin middaasi ma aysan sii saaciidien wax uuna ku sii dhacay godki kadibna muuqaalka waxa gadaal loo celinaya hal isbuuc ka hor waxayna waqtihadierkaan isku diyaarinayeen inay waarsa tagaan aan ka adhxgalo muuqaalka noo socodsiya muuqaalka unoo laagarey muhiim ay noo tahay haddii ad nagu cusubtana nagu soo biir hadda hogaamihii qabiilka ayaa ka codsanaya qabiilkiis inay hub samaystaan wax uuna hoggaamihii doonayay inay samaystaan hub u sahlaya inay si fudud ug waarsadaan waxayna bilaabeen qabiilka in ay hub samaystaan keedda ayaa sameystay hubkiisii وحون هوب كيسي توسي آبيهيسا بالسو قاميه إنو ويل كيسا سمي يهوب واراكسان وحون رسدو قلو قاميه جعلاس تهوب ويل كيسا وحون هو قاميه دد كيس أشيق إن اسكو بيان هوب كيسا ميليان أود ديسا وحون كو عصانيه قبيل كيس إن إزقراعان سي أوهم يان أودو دين تي لأك تهي وحون كا جاسانيه هو قاميه قبيل كيسا وحان سدو قلو ويل كيسا وحين مداني هدمد لغ سئوه سي أوهم ويل كيسا مركز أي قبيل كي جوجين wax hogaamihii u imaanayaa wiilkiisa aad ayuuna u jeclaa wiilkiisa wuxuuna ku yidhi hogaamihii wiilkiisii adiga waxaad maraysaa marxaladan wax fiicanna waad qabatay waana kugu faraxsanahay dhowaanna waxaad baran doontaa waxyaabo kale waxuuna ku yidhi waa inaad si fiican u barataa ugaarsiga hadda habeenkii hogaamiyihii wax uu la joogay xaaskiisa waxayna ahayd hooyadii keeda waxayna ku tiri hooyadii keeda wiilkaaga maad ka dhaaftayd ciqaabtan mar kale ka fikir arrintan maxaa yeelay <muchayali> waa caruur waxaadna sidoo kale gaarsiisay dhibaatooyin si uu barto ugaarsiga kadibna hogaamiya ayaa ku dhahaya haddii uusan la kulmin dhibaatooyin sidoo buu ku noqonaya nin ugaarsada ah oo geesi ah micnaha sidoo buu awood iyo geesinimo u yeelan karaa haddii uusan merin dhibaatooyin badan haddii uu dhibaatooda wax walba way u fududaanayaan mana loo baahnaa inaad arrintaasi ka walwasho anigaba waa wiilkayga waa hubaa inuu maalin uu noqon doono geesi anigoo kale ah كدب ناكتي وقامي يا كتري ها واني إلى صونا اي لبدي نبا كدب نصبح دي وحي هدمان تي اي وارتق الهايين ساي وحو صو وارسادان وقاميين وحو سمينيه كو حكم كيسا ساي سيق اولو <applause> وين صوب حين هجامي كحدي سا انت جيت كسو سعودين يا ايه وي حال كان اركان اسم راحا اسمها نسمي او يا شودا سو هلا نجي هذا سحرا واجي هردتي كسي ري او غار سطر وحي سمينجر وحي على بدن سي جهدو ده. لكن انت هل كاسي جوجن وحال كاسكو اركان قبيل كالي كواس وكالي مدو غارسي وين كل من يو ايه هل كاسكو سلامي كدم لك اسوي كسورا غاجي انت اي سو سعودين وحي على كاسكو اركان دوفار دور جوجا هجامي قبيل كايا ويل كيسكي دكاوس لانه دير دوفار كان لكن d ma usan ogole inuu dilo wax xayawaanna markaana aabihiisi ayaa ku dhahaya aniga waxaa dhici karta inaad dhinto sidee baad ku hoggaamin doontaa qabiilkan wax uuna aabihi u sheegiyay haddii uusan baranin ugaarsiga inuu beddelkiisa qof kala maamuli doono qabiilkan wax uuna keeda ka taqulusaya doofaarkii kadib markii la gaariya habeenkii waxay shiteen dab iyagoo bilaaba inay hilibkii cunaan wxan waqta hadalkaasi cuniyeen doofaarkii ay dileen hilibkiisa laakiin intay halkaasa fadhiyeen waxay maqleen cod xayawaan hogaamiyhii wax uu asxaabtiisa ka codsanaya inay aamusaan kadibna waxaa si lamafelaana halkaas ugu soo baxaya libaax wax uuna qaadanaya saaxiibkii keeda keedaana aad ba u qalqalay isagoo aad u cabsaday kadib waxaa baryey waagi waxayna halkaas dhigeen dhagxaan si ay tilmaan ugu dhigtaan waxayna socdeen malin iyo habeen waxayna ugu dambayta yimaadeen god si ay halkaan ugu nastaan waxaa nugokii ka soo muuqanaya hogaamiyhii iyo wiilkiisii keeda kadibna hogaamiyihii waxuu ku dhahayaa wiilkiisa waxaan isku okeynsiin doonaa calaamadaha gacmihiiga ku jira ee cirka taasna waxay naga caawayn kartaa inaan helno jidka waana khuraafaad iyaga aaminsan yihiin waxayna sidoo kale halkaasi ku arkaen yyeya buur saarneed waxayna ka dhigan tahay yeyada askaligeeda buurta saaran inay tahay yeyaa hogaamiyahooda waxuuna hogaamiyihii ku yiri wiilkiisa bal fiiri yeyadaas hogaamiyaha waxaa ka go-aan inay ilaaliso asxaabteeda taasina waa sababta aada hogaamiye u tahay aan ku soo laaban isbuuc kadib hogaamiye wax uu bilaabay inuu kayliyo maadaama uu wiilkiisi kasii dhacayay godkii wax uuna ku dhacayaa qar ka mid ah godkii intaas kadib waabiya wax uu bilaabay inuu kayliyo isagoo markaasi oynaya wax uuna ku fikirayay inuusa noolayn wiilkiisa uu sidaasi ku dhintay maxaa yeelay waa uuu yeeray wiilkiisa waa uuna maqli waaye mid aasuu ka dhigan inuu wiilkiisa noolayn dhammaantoodna waxay u maleeyeen inuu dhintay wiilkii keeda aha waxaa kaloo sidoo kale halkaasi ay ku dhajiyaan dhagaxaan xasuus <muchos> ah sida wiilkooda gu xasuustaan kadib dhimashadiisa subaxdii xigtay wiilkii keedaha waxaa soo dulfuulaya shambir isagoo doonaya inuu cuno laakiin isla markiiba keeda waxaa soo noqonaya dareenkiisa waa uuna soo toosaya isagoo iska racdaynaya shambirkii markii uu arka inuu saaniyha godkii dhexdiisa wax uu bilaab in u aada u baqo wax uuna bilaabo inuu u yeero qabiilkiisa iyo aabihiisa hadda keedda isaga laftarkiisa ayaa isku dayay inuu halkaani ka dego laakiin bourtaasi ama godkaasi maysa dheheen mid so fudood looga degi karo kadibna waxaa silamafilana halkaas ugu dhacaya mucjisa iyadoo bilaaba inuu halkaas roob ku soo do'o godkiina waxaa ka buuxsamaya biyo aada u tira badan keeddamiddaani waxay u noqonaysaa garab isagoo waktaxadarkaasi ah yeah. mid yaqaana dabaasha waxuuna kusoo boodiyaa biyihii waxunagudambaydtii soo gaara meeshii looga baxaya biyaha isagoo soo dabaashay inta waktixadarkaasi ku diray waa uu miirbeelayka dibna waa uu soo tasay isagoo markaasi miirkiisii helaya wax uuna dareemiya inuu markane lugta dhaawac ka yahay kadibna wax uu bilaabaya inuu lugtiisii qori ku xiro isagoo markaas ogaaday in qabiilkiisii <th Christmas>. ay u arkeen inuu isaga dhintay maxaa yeele wax uu arkay dhagaxyada ay halkani dhigeen waxuuna dareemiyaa muruga aad u fara badan isagoo dareemaya sidee bay ugu tirin karaan inaan aniga dhintay laakiin wax halkaas ugu maanaya eyadii hogaamiyaha ahayd waxuuna kasoo dhaqaajinaya halkaas isagoo soo baxaya waxuna ugu dambaytay soo gaaray geed isagoo bilaab inuu geedkii fuulo na kasoo degaayo geedkaas ilaa habeenkii wax uu dul fuuliyaa geedkii kadibna subaxdii waa uu soo baxaya isagoo haraad dareebay waxuuna kasoo degayaa geedkii isagoo doonaya inuu biyo soo cabo laakiin waqti xadarkeiba waxaa soo weerarayaiyo iyagoo bilaab inay soo cirsadaan mar kale ayaa wax uu soo fuuliyaa geedkii isagoo soo cararaya laakiin intuu geedkii soo fuulayay mid ka mid a yeydii ayaa qabsatay lugta keedaana wax uu bilaabay inuu iska fojiyay yeydii isagoo halkaasi ku dhaawacay waxuuna ugu dambeyntai kor soo fuulayaa geedkii inta logu guda jiro wakhtigaasi habeenkii keeda wuxuu iska seexanayaa geedkii korkiisa subaxdii markii uu soo kacay keeda wax uu bilaabay inuu hubkiisa xirxirto wax uuna halkaasi ku arkayay yeydii uu isaga dhaawacay waxuana waqhti xadarkaasi u malaynaya inay yeydaani dhimatay laakiin waa uu soo degayaa isagoo markaasi doonaya inuu yeydaani dhammaystiro laakiin waxa uu arkayaa in iyadaani dhaawac ahayd wixiina la qaylinaysay xanuun kaada markuu midaana arkay waxaa gelaysa naxariis wax uuna go'aansanaya inuu sandili yeydaani uu u gargaaro iyada wax uuna bilaaba inuu markaan yeydii afka ka xiro waa uuna soo qaadiya yeydii isagoo markaasi godoobaytaya kenya meel buuro ah habeenkiina waxu halkaas la seexanaya yeydii subaxdihii xigti kaada waa uu soo toosay wax uuna arkay inay yeyadii si degan u fadhiso bannaanka ayuu soo baxayaa wax uuna soo qaadayaa geedo yaryar ah si uu yeydii ugu saaro meeshuu isaga ka dhaawacay keedaa wax uu bilaabay inuu tumogeedihii uu soo guray wuxuuna bilaabaya inuu halkaasi biyo ku cabbo wax uuna dareemayaa in yeydii ay haraasan tahay wax uuna bilaabaya inuu halkaasi biyi ugu shubo waxayna markaasi cabbaysaa biyihii kadibna keeda wax uu bilaabiya inuu yeydiya dhaawacii ka dhayo isagoo markaas ka saariya geedihii uu soo guray waxayna yeydaana dareemaysaa naxariista u naxariisanaya wiilkani keedaa kadibna wiilkii keeda wax uu dareemaya gaajo una soo baxayaa bannaanka وحون على كاسقارة يا بكيرد رجوع وحن بالله بإنه بكيريس هدلو وحن كدا بالله بإنه عنو هلبكي بكيلها لها قيب كسين يا يدي كدي ما نتسي دا سايقنا افتاي كدا واو حياة سو مركز اوره صدق بيل كسا كسو تقيا تجي يا يدي وحن دون إنو يدا نسكرها وحن مركز سكوتوريا يا ورن كيسي لكن يدي يا كدا بكيريس ورن كسا إذا مركز آن دون إنه كهرتويل كان كدا كدي بنتي سعدنا وحن حيوان laakiin iyadi ayaa ku cararaysa iidoo soor cadaynaysa haywaankii kadib habeenkii waxay bilaabeen in ay soo guureeyaan oo ay soo socdaan kadibna maalintii xigta waxay yimaadeen webi yeydii ayaa markaasi bilaaday ina saaxiibkeedii webigu usoo qabato malaay waxayna soo qabsadeen malaaygii iyagoo bilaabay inay malaaygii cunaan markii keeda a yeyadii usoo bixisay malaayga waxa uu ku leeyahay aad baad u fiican tahay wax uuna yeyadii saaxibtiisa eed u bixinayaa magaca aalfa kadibna waxay bilaabay inay soo guureeyaan oo ay soo dhaqaajiyaan si ee markaas u raadiyaan qabiilkii keeda kadib cimaladii ayaa bilaabay inay isbedelaan waxaana waqta xadirkaasi imid jiilaalkii halkii ay joogeenna badanaa waxaa qabsaday baraf aad u badan waxayna bilaabeen maalintii inay waarsa tagaan yedii ayaa markaas usoo qabanaysa ugaarti waxayna bilaabeen habeenkii inay dabshitaan oo ay cunaan ugaarti aysoo gaarsadeen laakiin habeenkii kaada yo yadii alfa intay wax cunayeen waxaa halkaasugu imaanayey karee taasoo midabkeeda u ahaa mid madowah markaana kaada wax uu dareemaya cabsi waxuuna markaana soo qaadanayaa werikiisa si uu markaan sig dufaaco yaydaan laakiin kaada wax uu dareemaya in yeadaani ay tahay صاحبك يدي سي ألفا لكن يدي ألفا مركوت من صاحب كذا وهو نكاد صاحب تسي وجه كذا إن يدوني سن الرعد صاحب كذا لكن وحو كليا يا سك استوات كم عصنت على صاحب كذا كهرين سبب تا وحو فهمك رعد كرتدات كسك أو كمقيه محايل لي هذا هادا وحاكا مقرغو يسكيسا لكن ما ننتي حكتي كادا وحقو بالله بإنو وايا ساحبك سي ألفا محايا لي وحسو ودقا تير مانو بادن وادو قروح بادن إيدي سي ألفا وحسدو كلاب برتسيد وحلو وارسدو وحونا بالله بإنو دري موكا لنمو أبينكي ماركو سحدي وحو والد كيسي وحونا أركا يا أبي سي إيو إيدي وايا ويل كودي لكن هو إيدي سيسوحن بيولي keedana waa uu soo toosa isigoo waqti xadirkaasi cabsanaya wax uuna dareemayaa inay hadariyo keedaa markaana wax uu doonaya inu hor u sii socdo si ugudambeeti u gaaro gurigiisa laakiin intuu halkaasi socdig waxuu halkaasi ku arkaya kooxyeya oo meel dhooban wax uuna moodayay inay la joogtayadiisii alfa wax uuna bilaabaya inuu u yeero kooxdayeydeedu halkaasi joogtay waa uuna soo cararayaa kada sida usoo cararaayay waxaa lago-aya barafki waxuuna ku dhexdhacayaa biyihii qabowga ahalakiin waxaa halkaasugu maanaysaydiisii alfa waxuna isku daydaa inay badbaadiso saaxiibkeeda kada sidoo kale wax uu soo saarayaa warankiisa si ou markaan ugu dulooliyo barafka laakiin ugu dambayti waxuu ka guulgaaraya inuu jibiyo barafkiw xuuna markaan ugudambayti usoo baxayaa bannaanka laakiin subaxdii xigtay kada yodiisi waxay bilaabeen inay soo dhaqaajiyaan intay jidka kusoo jireen waxay halkaasi ku arkee nin halkaasi fadhiya markiiu kada usoo dhawaaday ninkii wax uu dareemaya inuu ninkaani barafo middaasi aaweedkeedda waa uu niijabaya sababto wax uu dareemayaa inuu sidoo kale isagana barafkaani ku dhiman doono waxayna markaana gudaha u soo galayaan halkii uu ninkii ku noolaa laakiin kaada iyo saaxiibtiisa waxay bilaabeen socdaalkoodii intiay soo socdeen waxa soo cersanaya duurjoogta waxayna bilaabeen inay markaana uu soo dhuuntaan god laakiin niyadiisii alfa wix halkaana ka dareemaysaa guux taasoo macnaheedu eeta inu godkaana ku jiro xaywaan duurjooga oo khatar ah laakiin waxaa salamee falaana halkaas u soo baxaya shabeel madow waxayna yeyadiya bilaabaysaa inay saaxiibkeedii ka dhiciso shabeelkii madooba waxayna bilaabayaa inay dagaalamaan shabeelkii iyo yeydii laakiin shabeelkaasi alfa waa uu ka xoog badnaa isagoo dhaawacay laakiin waxaa xoogaa geesnimo isgelinaya wiilkii keedaha isagoo waqta xadarkaasi ku dhufanaya falaartiisa waxaana halkaasi ku dhacaya shabeelkii sidoo kalena yeyadiisa waxay ha dhaawac iyadoo markaas dhulka ku dhacaysa wa x uuna bilaabayaa keeda inuu markaas yeyadiisa dhaawacii ka dhayo kadibna mar kale ayay soo dhaqaajen si ay markaan usii wataan socdaalkoodii laakiin waxa halkaasi ka jiray baraf aad u darnaa yidiisiina waa ay socon waysay wax uuna keedaa bilaabay inuu sidoo kale yidiisii soo qaado isagoo aanan doonaynin inuu yidiisii halkaan ugu tago laakiin ugu dambaytii keeda siduu u soo socday wax uu markaan yimaadayaa gurigiisii dadkii qabiilkiisa iyo waalidkiisa ayaa halkaasi fadhiyey igoowaqtaxadarkaasi muhugsanaa adaana waxuu kor u waday yeydi wuxuuna markaana halkaas <muchos> u imaanayaa hooyadiisa iyo aabihiisa kadibna hogaamiyihii ayaa bilaabay inuu isku duuba wiilkiisa isagoo markaas ku dhahya haa wiilkayga waan kugu faana hooyadiisa ayaa sidoo kale iyadana aad ugu faraxday inay aragto wiilkeeda waxayna markaana aad ugu faraxsan yihen inuu wiilkoodii dib ugu soo laabto waxayna sidoo kale wiilkoodii bilaabay inay dar yeelaan sidoo kalena yeydiisii ay dar yeelaan yeydiina waxay dhalaysaa ilma aad u fara badan waxayna sidoo kale yeydi iyo qabiilka noqdeen kua xiriir adag leh kaada ayaa sidoo kale noqday hogaamiyhii qabiilkayyhnadhaman waxaana sidoo kale halkaas ku dhammaanaya filimkii maanta muuqaalkeena waxa waa mi daaaadu xiiso badan kaasoo xambaarsanaa dareen dhinac walba ah maanta muuqaalkeen intaas ayuu ku egyahay intaan muuqaalkaan midka xiiso badan kulmi doonno sidaas iyo nabaadiino